بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل غدا ما انتو حنك هذا اللي دونا هدو اللي يتمتلالك كوفيد 19 بريهان لو ذا استعماليو سيجارة هو حنو هذا اللي دونا تلالك يكوى لا أغلاذي ودن كان كندا مثلا محاجرة مركي لسمينة يتلال وعصومرا أفر مرحلة ضد مرحلة دوغو ريسا من ستيج 1 إلى ستيج 4 أيو ليه مركا وحالو مرحلة دوغو ريسا وحالو تجابيا حيوانك و اي كميدي هين دانييركا اما دوليغا اي حيوانك لأولو تجابي ايا جرو مركا سند اي انكبادان اي قادتا انتاس انلو سو تجابيا ستيج كلابات وحال لرات سدا داد او بقول إلى لو بقولوا قفود قارية تتكاسو لغو تجابيو سايد افكت كو ليه هدو نقصي اي تايو مردن بادي تا اميديات ايو ليتر ان وحي عدركا كا ايمان كار ايا لو دفيريا مركاس كدب ايا مرحلة لبات اللمرا دي ان عدر اينو كو ايمان حيوان كاس لغو تجابي هدو نو لبات اينا لو كل من اما الارجي يوحاس اينا كلا كل من بني آدن كا ايا مركاس لو آغا ستيج كلابات داد كوبان او بقول قفود الى لابا بقول قفود ايا لغو تجابيا داد كاسو كلا اه داد اثنيسيتي كلا دوان او قاروين كلا دوان افريكا ايو ايشي ايو يوروب ايو مريكان كي داد لغا سو قادي كوبان ايا لغو تجابيا داد كاسو له رق ايو دومر مركاسا لسي فيريا كيبا انتاس مركي لتجابيو aya marxalada saddexaad loo tagaa marxalada saddexaad intay 100 ilaa 200 ay ahaan lahayn waxa lagu tijaabiyaa dad gaaraya 1000 ilaa 2000 oo qofad dadkaas oo kala ah rag iyo dumar dad fiyo iyo dad cudur qaba dad cancer iyo diabetes iyo dhiig kar iyo wax la mid ah qaba waxa la fiiriyay hadana dad rag iyo dumar kaliya ma aha waayeel iyo arruurna waa lagu tijaabiyaa stage kaas markii la soo gudbo oo wax kasta ay wanaagsan yihiin waxa loo gudbaa stage 4 ama kan ugu dambeeyo oo lagu approve gareeyo vaccine tani cadadka dadka lagu tijaabinayo maxay noqonayaan 10,000 iyo wax ka badan oo adduunka meel kasta kala jooga waxaa ka mid ah dad caruur iyo waayeel dumar uur leh dumar aan caruurta nuujiya iyo dadka jirran oo cudurrada qaba iyo kuwa fiyo intaba waa lagu tijaabinayaa markii haddayna lahayn wax oo symptom oo ka imaanaya ama allergy oo in la kulmaynin markaas kadib ayaa la approve gareeya waxa approve gareeyana waa hay'ada caalami ah ay ka mid tahay World Health Organization FDA, CDA, waddan kastaba waxuu leeyahay hay'ado oo arrintaas baarta ee approve gareysa. Marka, maadaama intaas ay qaadanaysa 4 ilaa 5 sanood ama wax ka badan, su'aasha imaanaysa maxay tahay, why loo authorize gareeyay coronavirus-kan talaalkiisa? Si degdeg sanad gudaheeda waxay ku dhacday la ogolaaday. Tani waa la ogolaaday ma ogiye ma aha inay approved ay tahay. Waxaan rabaa inaan kala saaro wax la yiraahdo authorized iyo approved. Waxani waa la authorized gareey waa la ogolaaday si loogu arko maxaana loo arkay inuu yahay xal ee looga hortagi karo cudurkan. Ema aha wax approved oo la soo tijaabiyay sanadihii badnaa oo badanaaba ay qaadato vaccine markii la approve gareynayo. Marka it's not approved, waa authorized. Waxaan loo authorize gareeyay si emergency use ah. Emergency use waaye markii la arkay in 100,000 ay dhimanayaan, sanad kastana malaayiin ay dhimanayaan, ayaa la yiri sidee kaliya loo hortagi karo waa in si degdeg ah vaccine kii lagu dadaala markaasi culimadii oo dhan iyo shirkadihii oo dhan isu wada yimaadeen ay wada jir u soo wada saareen wax ay ka wada shaqeyn karaan oo bini'aadamka lagu badbaadin karo
waxaa jira marka waddankan aan joogno maxaa la approve gareeyey 4 talaal oo shirkada kala duwan ay soo wada sameeyeen. Waxaa isugu tagay mathalan Pfizer iyo Biotech, waa shirkad weyn oo multination ah oo ay sameeyeen Germany iyo Belgium, xafiisna waxay kuleeyihiin oo lagu manufactureeyo oo lagu dawadaas lagu soo saaro gobolka Michigan oo United States of America. Marka Pfizer waxaa laga leeyahay Europekaas, Germany iyo Belgium ayaa leh, Moderna ayay Mareykanka samaysatay ayagana. Oo marka haddii la fiiriyo Moderna iyo Pfizer, waa new technology, waa wax casri ah oo hadda soo baxay oo horey aan loo arkin, waayo maxay isticmaalayaan wax la yidhaahdo mRNA oo ah SARS protein ay kasoo qaadayaan. Detailka technologigooda mataqaanaa, ayagay gaar u tahay, ayagana top secret ay u tahay, laakiin waa method cusub ay hadda soo bixiyeen, mRNA la isticmaalaya oo laga soo qaaday SARS protein oo korkaaga lagu duraya si uu u garto cudurkan COVID-ka. Markaas ayuu iska celinayaa oo antibody uu sameynaya. Kuwa kale oo dhan intaan ka ahayn Moderna iyo Pfizer way badan yihiin talaalyada. Maxaa ka mid ah mathalan AstraZeneca, Johnson and Johnson, mathalan kan Chinese-ka waxay sameeyeen waxa la yidhaahda Sinovac iyo Sinopharm, Ruushka waxay sameeyeen Sputnik, Novavax ayay Mareykankana ay soo wadaan weli ma una soo bixin, China iyo India iyo South Korea, Brazil iyo South Africa intaba talaalkooda ay la yimaadeen. Dowlad tiro badan oo hadda ku tala jira inay sameystaan way jiraan. Marka waxay ku kala duwan yihiin labadan nooc oo new technology-ga ah. Waa la ogolaaday waana aad bay u wanaagsan yihiin. Problemka keliya ay qabaan labadan oo Moderna iyo Pfizer maxaa weeyaan storage-ka ama freezer khaas ah oo special ayay u baahan yihiin in loo isticmaalo, waayo Moderna waxay isticmaashaa minus 20 Celsius freezer oo qabowga saas aad u qabow ayaa loo isticmaalo special ah. Maxaa ka sii daran, Pfizer waxay isticmaalaan wax oo gaaraya minus 70 Celsius ayaa lagu keydiyaa storage-kiisa, waa temperature aad u hooseysa minus 70. Marka ma aha wax oo meel kasta loo isticmaali karo oo tuulo kasta la geyn karo haddayna haysan qalabkaas oo lagu freeze gareynaya. Inta kaloo dhan AstraZeneca iyo Johnson and Johnson ama Sinovac, Sinopharm, Sputnik intaba maxaa lagu keydi karaa fridge-ka caadiga ah ayaa lagu haysan karaa. Sidaa daraaddeed ayaa badanaaba kuwa kale waxaa laga helaa farmasiyada iyo xaafadaha dhan ayaa la wada geyn karaa, dad oo dhan ayaa haysan karaa. Laakiin waddankan Canada mathalan, Moderna iyo Pfizer, AstraZeneca iyo Johnson and Johnson ayaa loo isticmaalaa. Johnson and Johnson one dose keliya ayaa la qaataa, mar ayaa la isku diraa, asagana efficiency-giisa ama waxtarkiisa waa 66%. Johnson and Johnson muxuu kuwa kale kaga wanaagsan yahay? Muxuu ku wanaagsan yahay variant-ka cusub, maadaama uu gadaal uu kasoo baxay waxay la qabsadeen in ay wax ka daweeyaan variant-ka cusub. Marka inkastoo uu leeyahay 66%, laakiin aad buu u wanaagsan yahay oo qof kasta oo qaata isbitaal uma baahnaanayo ama cudurka aad uguma faafayo. Intaba mataqaanaa, maxaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo in mid kastoo ahaada, nooc kastoo ahaada, ama Moderna ha ahaada, ama Pfizer ha ahaada, ama AstraZeneca ahaada, ama Johnson and Johnson, ama kuwa Chinese-ka, kuwa Ruushka, intaba mataqaanaa korkaada ayuu difaacayaa. Marka mid kastood qaadataa maxaa hubaal ah, hadduu kugu dhaco cudurka mar labaad wuu kugu dhici karaa, hadduu kugu dhaco hergabow kale ayaa dareemaysaa. Ee ma aha wax mid aad u baahan tahay in isbitaal lagu seexiyo, mid aad u baahan tahay in ICU aad gashaa oo intensive care-ka,
laga yaabo inaad u baahan oxygen iyo ventilator, intaasoo dhan waa nicmada Ilaahay. Marka intaas ayaa jirto. Marka tallaalkan oo COVID-19-ka sanad gudihiisa ayaa lagu soo saaray, ayaa lagu ogolaaday in bani aadamka lagu duro si looga hortago cudurka faafa ee dilaaga ah. Marka hay-adaha caafimaadka FDA, CDA iyo World Health Organization waxay xal u arkeen inay authorize gareeyaan emergency use tallaalkan COVID. Marka mar labaad aan kusoo celiyay, it's not approved but authorized to use as an emergency. Maanta teknolojiyada aad bay isu bedeshay. Maxaa arkaysaa baaritaankii oo sanadaha qaadan jiray maalmo ayaa lagu samayn karaa? Haddana waddankii computerized ayuu isku wada noqday, laboratoriyo dhan digital ayuu wada noqdeen. Waxaa jira wax la yiraahdo smart laboratories, smartphone, wax kastaba smart ayay noqdeen oo technology-ga cusub ayaa lala qabsaday. Marka haddii wixii oo sanado qaadan jiray oo lagu soo koobay inan sanad gudaheeda lagu soo saaro, alxamdulillah, oo waxtarna laga arkay, waa inaan Ilaahay ku mahadinaa nicmadiisa. Marka waa inaan niraahnaa subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin wainnaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Daairadahan oo biligii hore haddii bil meel loo socon jiray, maanta saacada ayaa lagu tagayaa meelihii intaasu muddo loo qaadan jiray, usbuuc lagu tagi jiray. Marka aan ku shukrino nicmada Ilaah. Midda kale, dawooyinkan ama vaccine-kan la soo approve gareeyay, haddeer qof kasta ayaa qaadan kara, intaanan ka ahayn caruurta oo 16 sano ka yar, ayaga iyo dumarka kale ee ama naaska caruurta naas nuujiya ama kuwa uur kale, ayagana lama siiyo. Laakiin waa lagu tala jiraa in xal ayagana loo helo mar dhow. Tallaal oo dhan waa safe. Inta ilaa haddeer la arkay, adduunkana way isku wada raaceen inuu yahay nooc kastood qaadatid waa mid ku anfacayo. Oo maxaa jira dad fara ku tiris ah inay dhibaato kasoo gaartay. Markii malyan markii la talaalo hal qofood inuu dhibaato sheegta ayaa sugan. Dadkaasoo xitaa lagu tilmaamay inay qabeen cudurro kale talaalka dhibaato u sii geeyay. Marka talaal kasto ee aad qaadatid wuxuu kaa difaacayaa COVID-19. Haddii uu kugu dhacana waa hergabo kale. Marka haw dayma la'aanin. Maxaad ka badbaadaysaa isbitaal inaad gashid in ventilator lagu xiro ama oxygen aad qaadataa. Marka dadba intaas markay ogaadeen, dadaa weli shaki ka qabo oo aaminsan in tallaalku uu yahay mu'aamara lagu ogaanayo dhaqdhaqaaqa qofka, DNA-giisa in la fargelinayo. Dadaa maxay ku leeyihiin qaadan maayo oo chips baa lagugu dhejinayo waxsaasoo dhan? Runta markii loo hadlayo ma waxbaa inoo qarsoon. Wax noo qarsoon maanta ma ay jiraan. Qof kasta oo annaga naga mid ah jeebkiisa waxaa ku jiro smartphone, guriga maxaa u yaala smart TV, credit card ayuu walletkiisa ku wataa. Marka kaana maxaa lagu ogaanayaa buugaad soo iibsataa iyo cuntadaad soo iibsataa waa lala socdaa. Waxaan ka wadaa taleefonka markaa wadatid, xaafadad joogtid waa la ogaan karaa. Mar dhow maxaa jira nin aan saaxiib nahay ayaa dibadda ka yimid. Markii airportka soo galay waxaa la yiraahdaa 14 maalmood karantiin inaad gashaa gurigaada fadhiisaa ayaa laga rabaa. Ninkii muxuu is yiri wax ku og ma lahe meeshaas tago dadkaas la kulan, isagoo xaafad kale joogo ayaa la wacay. Markaasuu ka jawaabay taleefonkiisa. Markaasaa lagu yiri guriga ma joogtide, say wax u dhaceen. Ninkii waxaa loo sheegay meeshuu taagnaa, iskuiskuu taagnaa, xaafaduu joogay, inta kilomitir oo gurigiisa u jiro ayaa loo sheegay. Marka wuxuu ku qancay inuu qaldamay, haddeeran ku noqonayaa cuntaan soo doontay iyo waxsaasuu ku murmuray. Waxaa loo soo diray T
تيكت أو جناح أو سدح كوني تضوي بقول أو دولار وهي محو جيبي قضب كي أها قرقا غاك الصوبحين أو كارنتين كجوك مركا داد بضان أي أديدن حتى ماسك إني حرتان أو أما أي كلفو غادان مركا كميال أي بمانية وإن الرسبونسبل أن نقونا ما لنكست أي كميال بمانية ملايين أي شقدي كي استاكتي أي كفري ستي دكامدي أي أود حرن سكول دي أي حرن مساجدي دي أيانا لغ حري تراويح ميلان كدو كان ما هين حيسن أرين تاني ما أها مركا ميديكال بروبلم كلية ما هي دقاله أي وحو دنتي هو بروبلم اجتماعي not only medical problem و اجتماعي بروبلم مر هدادن صوبو قنكرن قفكاغي او حنوسن ولالكا ام هويدا ام انو قد لشهدو اسبتال كجور ايات سو داون سو زيارن كرن يواتا دي دي لادا مر علماء الدون كوردن او علماء الدين اسلام او ايد الوحي اسكر راعين ان ليس تلالو سيلوبت بادي نفت بني اهدن كو الهي حمي مر حاجرو أدونك وأدي ذكرت هذا ما حد ذكرت أنا جا استلال معي وحق قصب يعني جرين لكن أدونك أنا ويتشن يعني أيقنا شرعية ذا أي حق له هنا لي ماذا تصال أهان World Health Organization أيق إيو International Travel Association إيو دائرة ذا شركة ذا دائرة ذا هون شرع أجار أي سو ذا و هدي اذن استلالين او كوفيد اذن هاي سنين ان الدائره هود اذن قادن كرين وحي سو ودان وحلي يراده كوفيد ترافل باسبورت وحال كلا ولا فكريا ان سيد فيزا لو قاتو ودان كلا مركا ربتي ان غشيد ان فيزا سو او باركود وتا ومرك ميل كاستو ودان كاستو تكتساسا لو مارينيا حان لا اركيا ان هذا سو تلاشي تلالك نوع عاد إسكسو تلاشي وقت جد استلاشي أنتي ودن أيوة ده شيء مركا أذيك وحكل إسكدا إيربوركاس كانت كبحيسي دي كانت تجيسي أنت بوالويدين يا والويدين دهنا مركا وحكل صوص عاد حتى دكانك إني وحكويدي أنا سرود والمارت إيو كوسكو إيو هدي أد هوم ديبو تجيسي إن الويرة ده دادن تلالين نمسو نمسو قلميست أيها المدح بنان شرعية ذي الإيمان كران مركا إتكو قصب ميسو إناد استلاشا لكن دنت أياكو قصب دونتو إناد استلاشا مركا سيدا درادت تلالكو مهم استلال نفتاذي هي داتكو كل نولنا بدبادي إنتي غوري غورتاي أغو دنبين دينتين نصوبان وحي إنا فريسا إنا بدبادي نفتينا يعني كإلى علينا تحلو كذا إلى يمحون ليه خذوا حذركم سدوا كلا وحاجر قاعدة دينية هنا فريسة إن علماء دين يقانوا إسكود راعين خذ بالأسباب وكأنها كل شيء ثم توكل على الله وكأنها ليس شيء basically بحيكون ليهن give the benefit of doubt وحن هدي لصو authorize قري نفتنا أي بدبادين يسوع. take the vaccine. قادو تلالك. مركانا إلهي توكل على الله وكفى بالله وكيلا. مركا شكي عن بدن إيه ما تقعنا هاد كورونا لوجا تلي دين تنتير إن بعض ظن إثمه. مركا خذوا حذركم نواجر ده. هدي قاركين أي صلاة الدكان يعني هدي دجال وجره. هدنا عنا دجال عن كل جرنا فيروس كان. أو أدونك قبصري إلهي محكولة يخوذوا حذركم هدي دقال وجره جماعة أدوك نيسان نص هدوكتان نص كالان هايدين دفاع عن أما هايدين إلاليان وقاعدة إسلامي مركا وحان هذلك وحانك سو كوبيا إن شاء الله تلالك وحيدين دي بمايو وحبو إذين تريا dadka hadana wax wabaad u tareysa marka waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyay oo
bisha barakeysan Ramadaan. Saadamba in sha Allah ciid ulfitr ayay noqonaysaa. Caawan waxaan filaynaa 29-kii leylat ulqadr inay noqoto. Marka Ilaahay hana waafijiyo leylat ulqadr, kuwii loo dambi dhaaf Ilaahay naga dhigo, Ilaahana hanaga dhigo, ama wadankeena Ilaaha ka dhigo amni iyo ammaan, dadkeena nabad Allaha dhex dhigo. Waxaa idinku ducaynayaa insha Allah dadkii laga aqbalay soonkooda iyo salaadooda iyo qiyaamkooda iyo ducadooda Ilaaha naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidku mubaarak insha Allah.